بسم الله والحمد لله وصلى الله على النبي محمد وعلى صحبه وسلم. أنا باور أن بلجيهدو أن حسن شيخ وقدم يشي كوكو ليستي إنك سو هدا أن نسكو مبدأ هين وهدا كل يبا أن أنا حرانا هاي إنك سو هدا أن مارك توحيانا هستان أسوكنا هدا عفيس كوو sheegay anigu hadda ka aniga horena aan u cafiya deerna aan ku darahayo laakiin waxa weeyaan ma ahan oo arintu ma ahan guuleysi oo mansabkaas aad ku guuleysato kaliya ma nooc waayaraha waa iska fiican tahay laakiin waxa weeyaan waa hawsha ku taala haddaad ka soo baxdid aad ragtahay waa ayaba hore waa jirjireen laakiin hadda hawlo waaweyna ku yaal meeshii aad maarta qabyadihii jirtay ninkeedaa kamila hadda ilaahay waa kugu soo celiyey waa faldi ilaahay laakiin inaad adigu faldi ku tacbato kale ayaan kugula talinaya marka saddex arrimood oo waaweyn markii laga reebo soomaalida sida caadiga ahi saddex arrimood waaweyna ayaa meeshaan taala saddexdaas haddaad ku guulaysato ama wax kaga guulaysato nooc raganimo wa midda ugu horeysa waxa weeyaan waad og tihiin kulligiin oo lixdankii ayaa ilaahay laga goostay lixdankii ayaa ilaahay laga goostay baarlamankii hore ayaa ka goostay oo yidhaahdeen annagu ilaahay diintiisa kuma dhaqmi karno kiiskaasu marka waa kiis oo khatara oo noo yaala oo weli ku cadaabanahay ilaahay subxaanahu watacaalaana haddii mar diintiisa laga leexdana cadaabku waa soconaya haddaad nin raga tahay kiiskaas ilaahay u soo celi nin raga haddaad tahay wa aadan madoobena waa waxa weeyaan waa fariin waa u diray adigana waa kuleeyay kiiskaas haddaadan soo celin waxa aad sheegayso cidina abaalna kaagama haynayso ilaahayna waxaa laga yaabaa meeshii oo abaal lagu hayn lahaa in ilaahay kugu cadaabana waa dhici karta haddaad nin tahay kiiskaas soo celi adiyo aadan madoobe iyo raggiinaas kiiskaas ummaddii iyo ilaahay isu soo celi kiiskaa ummaddii iyo ilaahay isu soo celi midda labaad waxa weeyaan nimankaas aada maaragtay aad magacyada u bixbixisaan waxa un kulleyba asalka waxaa dhici karta khaladaad waa dhici karaa laakiin asalku waxa weeyaan waa diintaas ilaahayoo laga tegaan soo celinaynaa waay nimankaas marka waxa weeyaan yacnii magacyadu waxba ma taraayaan magacyo ameerikaanka wax uga qaadi waayey ayaga iyo afghanistan iyo qaacide iyo waxba waa looga qaadi kari waay ninkuna mar hadduu isleeyahay xaqaad ku taagan tahay waxa weeyaan ma loo maara helaayo macaayuna waxba kama tarayso waxna uma idinma tarayso soo maarta ugus iyo waxaas waxba kuu tari maaya raggaas markii qaabkii aad maaragtay loola heshiin lahaa oo hadda mabaadi'a waaye mabaadi'a lagu heshiinaya xasan waa kuu sheegaya caqligu yuu kaa dhumay waa dawladiidi warkaas sax maa waa dawladiid warkaas ma jiro xasan soo ma ujeeda waxa weeyaan nimankaasu dawladay rabaan dawlad islaamay rabaan laakiin waxay maaragtay yacni ma diidaayo bani aadamkao dhamma qaladaad sameeya iyo jabhadahoo dhan waa saas waay laakiin kiisku waxa weeyaan manhajigaahi waxa weeyaan ilaahay diintiisii in dad dalkan loo soo celiyay doonaya nimanka ee waxa weeyaan kiiskas qaabkaas u gal heshiis inaana ka raadi heshiisna ka raadi haddaad nin tahay maaragtay kiiskaa ku guulayso waxaa kaleeto kiiska kale weyn waxa weeyaan waa kiiska reer waqooyiga wa somalilan iyo waxaas anigu ma jecli magacaas magaciis ma isticmaarka ma jecli aniga isticmaarkii magaciisi ma jecli in magac laga doonana ma jecli laakiin waxa weeye hadda adduunku waa saas waaye xataa soodaanta galbe baha koonfureed iyo waqooyi waa caadi waa jarmalka maarka kuwii bari iyo kuwii galbeed waa maxaa la yaqaan waa magacyada maaragtay yacni magacyada asalka ayaa ka fiican magacyada ka magacyada oo isticmaalka magacyada asalkaa ka fiican
وي ده هدار رفيد كفر ده هدار رفيد وما قاعد يعني سنة قانية وكل غنا لكن رجاس ما أعرف كيس كودي هدات كقولي ستان رجعت قاب كعب ما أعرف أم العمال وعيسان أنا يعني مجعل قاب كيس كيس في الصحة أو علمية إن لو قال الربا في الصحة أو علمية إن لو لا لا سو لا سو تقال الربا في الصحة أو علمية إن لا سلاح ليال الربا في هالشيء إن لا سلاح ليال الربا كيس كاس مرك هدات كقولي ستان رجعت هاي هذيك لا دين ما لها دور وريجي جرتين كور وريجا سو موجودي marka arintaasoo marka waasaas way arinta kale oo wax weeyaan oo maarta dad umuumka ah waxa jirta in halkii maxay ahayd arimo aan anagu aan idinku haysanay jirta arimo isku haysanay jirta haddeerna wararkiina ka muuqda soo mujeeda keenay hadlaaba oo magaca oo arintaas ay ka muuqato way waxa weey qadiyadan lahayn oo maarta dalala naga maqna oo dad aan naga maqna soo mujeeda dagaalo iyo aan u soo galnay wax maartay macnale oo heshiis oo laga gaareen male adinka marka waxa weeye tanazul idin ka muuqda kiiskaasna waxa weeye waa kiis oo noo taagan waa kiis noo taagan waa marka dad wax la isku og yahay waa gaar waa laakiin annagu waxaan idiin haysanaa in xaqiina in tanazulku ka yimid tanazulku inuu xaqiina ka yimid aan dareemayna قل يهينا استشر شرحينا حتى واكدر يمين واكدر يمين كل جي واكدر يمين فبوجد أدوكنا سوامالي وهشيس دلق اللي دل هشيس وحلقوا هشينا محيهين وحلقوا هشيه وين الجيران ولا يقان أمضوا أي وضع تقانوا سبوجد مركا كيساسك انت هسان ربعين عن إن عن مارت إن عن سكوسو قد بيو وحويان وحان وعبالك محيه الله سهل الله وحدي كرا الله يدين هنونية وعديه كرنا الله نوضح هنونية وعديه كرنا الله يسكو كايا سمارت بهالك محي سوسا كايا سوء عليا ولا نهاي وكدو عينينا لكن كيس كفعل فعلا أباهن وخطر كاهي وأرمها سواي ما أفر كده كما صدح كده خاصة يعني صدح ده جودها هي مت كاد بده ده بده مركا هشيسية ده هشيسية ده وين يقان واي محلو هشيناي هشيس كمارت بهالك محي هاد بي أو أو يو إسرائيل محوتري وحويد وحويان وهش هشيس عن معنى لهين أو هل لن تنزل واي هل لن تنزل واي أو ضعف قال لي كيف هاي دي سنة بينما مارت أنا قبل ولا يودين جري معك كسر وكان سير قضية أنا قد حيسة وحوي وكوذا هل اللي كرنا وأنا مارت بهالكي وأنا نلا دح جلي كرا لكن قضية أنا وقت قد ضعف إن لك كيف هاي سمو قرينا بيجي سمو جديد مركها ديد waxa weeyaan guul guush guushan oo madaxtinimo in lagu doorto anigu guul uma aqaano ee kiiska inaad ku najaxdid inaad ku najaxdid guul kaabka ugu najaxaysana waxa weeyaan markii laga reebo maartay dhaqaalihii markii laga reebo maartay dadkii isku duugu doodi markii laga reebo waxa soo dhan waa yaa yaalan sax waaye maartay goboladii iyo wixii yar in la isku duugo sax waaye laakiin waxa ugu daran waxa weeyaan waa meeshaan waaye ilaahay subxaanahu wa ta'aala illa lahi shiyo markii hore kadibna maartay ummadii la heshiisiyo.